ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inay xalinayaan khilaafka ka dhex taagan Soomaaliya iyo Kenya. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa ka waramaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay dalalka Soomaaliya iyo Kenya, taas oo yimid kadib markii Kenya ay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ka dhan ahaa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo la weydiiyey su'aal ku aadaneyd waxa kaga aadan dowladda Itoobiya khilaafka soo laalaabtay ee Kenya iyo weliba Soomaaliya, waxa uu sheegay in dowladdiisa ay muhiimad gaar ah siinayso in guud ahaan la soo afjaro khilaafyada ka taagan Bariga Afrika, isagoo sidoo kale xusay kaalin weynna uu sheegay inuu ka qaadan doono in Soomaaliya iyo weliba Kenya ay noqdaan laba dal oo saaxiiba, isla markaana si wada jir ah madaxda Soomaaliya iyo Kenya ay wada xallin doonaan khilaafka xilligan ka dhex taagan ee ku aadan xayiraado dhowr ah oo Soomaaliya ay ku soo rogtay dowladda Kenya. Miyaazina yaan inta tatakmo yaldaga baabt maagint soo magdal mazraf masfarat ka leh hulim sigaatna gudayo maanna waxa uu yiri ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed, waxaan diyaar u nahay inaan xalino khilaafka ka dhex taagan dalalka Soomaaliya iyo weliba Kenya. Waa dhibaato haddii arrintaasi ay sii socoto. Waxa uu sidoo kale tilmaamay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed in dowladdiisa ay ku guuleysatay inay la heshiiso dowladda Eritrea oo muddo dheer uu dagaal kala dhexeeyay dalka Itoobiya xilligan ay la daala dhacayso dhammaystirka heshiiskii nabadda ee Suudaanta Koonfureed. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay inaan marnaba la aqbali doonin in sanadkan 2019 oo lagu jiro in Bariga Afrika waddamada ku nool dadkooda ay dib u laabtaan, islamarkaana ay ku laabtaan khilaafyo iyo waxyaabo horey loogu soo gudbay loona baahan yahay, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Dr. Abiy Axmed, in horey loo ambaqaado u adeegidda shacbiga iyadoo la eegayo danaha wadajirka ah ee Bariga Afrika. Xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa warbixin ka soo saaray dilka Maxamed Cabdi Qayre Fiimto oo ka mid ahaa shaqaalaha qaramada midoobay ee gobolka Mudug. War saxaafadeed ay soo saartay qaramada midoobay ayaa ku cambaareysay dilka Maxamed Cabdi Qayre oo ka mid ahaa shaqaalaha ammaanka ee qaramada midoobay ee fadhigoodu yahay magaalada Gaalkacyo. Siyaasiyaha ahna ku xigeenka ergeyga qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa maamulka galmudug ka dalbaday inay gacanta ku soo dhigaan dadkii ka dambeeyay dilkaasi. Waxa uu tacsi u diray qoyskii uu ka baxay Maxamed Cabdi Qayre Fiimto oo xalay lagu dilay koonfurta magaalada Gaalkacyo xilli uu ka soo baxay masaajid uu ku dukaday. Wakiilka ama siyaasiyaha ahna ku xigeenka ergeyga qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa sheegay in dhammaan shaqaalaha qaramada midoobay ee Soomaaliya ay ka xun yihiin geerida ayna ka tacsiyadeynayaan. Dabley Hubeysneed ayaa xalay dilay Maxamed Cabdi Qayre Fiimto. Ma jirto ilaa hadda cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi lagu dilay sarkaalkan qaramada midoobay ama hay-adaha UN-ka u qaabilsanaa dhanka ammaanka deegaanada maamulka galmudug, gaar ahaan koonfurta magaalada Gaalkacyo. Soomaali Kenyan ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa isku dhiibay ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya. Ubax Maxamed ayaa warkan sii dhammaystiraysa. Xasan Xuseen Cali oo ah 24 jir Soomaali Kenyan ah isla markaana ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa isku dhiibay ciidamada dalka Kenya ee ku sugan suhdinta labada dal. Saraakiisha ciidamada Kenya ayaa sheegay in Xasan uu Khamiistii iska dhiibay Buule Xaaji, waxaana wareysi uu bixiyey uu ku sheegay in loo diray weeraro uu ka fulin lahaa Mandheera iyo Wajeer. Waxa uu sheegay in bishii Agoosto ee 2018 uu ku biiray ururka Al-Shabaab tababarna uu la qaatay hayeeshe uu go'aansaday inuu isku dhiibo ciidanka dalka Kenya. Waxa uu watay qoryaha K-47 ah, rasaas iyo booshashkii qoriga, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada Kenya ee ku sugan suhdinta. Bishan Ramadaan, ciidanka Kenya ayaa waxa ay ku jiraan heegan sare, sida ay sheegeen saraakiisha, waxaana ciidamada ay howlkala joogta ah ka wadaan suhdinta labada dal. Ciidanka Kenya ayaa sheegay in toddobaadkii lasoo dhaafay ay dileen 3 ka tirsan ururka Al-Shabaab, mid kalena nolosha ay ku qabteen. Inkasta oo ay sheegashooyinka ciidanka Kenya aysan jirin cid iyaga ka madax bannaan oo xaqiijisay.
رئيس الوزراء الصومالي يوفدي هوغامين يو ايا مانتي اوسفر دالكا قدر حسن علي قير رئيس الوزراء الصومالي ايا معلومات بدن لغيهن ان سببتا اوسفر دالكا قدر يو كلمدا مدحدا دالكا سي اولاسو قادن دونو بل سور باهين تا دولد دا ايا شكتي ان رئيس الوزراء حسن علي قير يوفدي هوغامين يو اي اوسفر دالكا سي انتا او جوغا قدرنا waxay sheegeen inuu kulamo looga hadlayo xoojinta xiriirka labada dal la yeelan doono masuuliyiinta dalkaasi dawladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa la xiriir qoto dheer oo soo jireena waxana dawladda Soomaaliya si gaar ah loogu xaqliyaa taageero buuxda in ay ka hesho dawladda Qatar madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa Suuudiga kulamo gaar ah kula qaatay madaxda dalkaasi علي حسن ayaa ka waramaya madaxweynaha Soomaaliya oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Barkeysan ee Makka uu ka qayb galay shirka wadamada ku boobay ururka iskaashiga Islaamka ayaa waxa uu kulan gaar ah la qaatay dhaxal sugaha dalka boqortooyada Saudiga Maxamed bin Salman agaasimaha waaxda rafaafinta madaxweynaha Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha iyo dhaxal sugaha boqortooyada Saudiga ay kulankooda uga wada hadleen xoojinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Saudiga waxa uu intaa ku daray in kulanka looga hadlay sidii Saudiga ee Soomaaliya uga taageeri lahayd dowladisida iyo garab istaagga shacabka Soomaaliyeed madaxweyne maxamed abdullah farmaajo wuxuu kulamo gaar gaar la qaatay madax iyo amiiro iyo boqorro shirka ka soo qayb galay waxaana runtii kulamadii xalay uu galay ugu muhiimsanaakii uu la qaatay dhaxal sugaha boqortooyada Saudi Arabia maxamed bin salmaan madaxweynaha iyo dhaxal sugaha waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya Saudiga iyo Soomaaliya iyo sidii dawladda Saudiga ay kaalin mug leh uga qaadan lahayd dawladda sida iyo garab istaaga shacabka dawladda Soomaaliya shirkan iyo kii ka horeeyay madaxweynaha waxa ku heliyay wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah Danjira Axmed Ciise Cawad wasiirka dawladda madaxtooyada Xildhibaan Cabdulqaadir Shacali Baqdaadi iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada shirka ururka iskaashiga islaamka oo ka socda dalka Saudiga ayaa waxa diirada lagu saaraya horumarka amniga iyo iskaashiga wadamada ku boobay ururka OIC golaha amniga ee qaramada midoobay ayaa isku raacay in Soomaaliya laga saaro 1000 askari oo ka mid ah ciidanka AMISOM ee howlgalka ka wada Soomaaliya 10 sano ee ugu dambeeyay kulan ay yeesheen jimcihii golaha amniga ayay ku sheegeen inay muhiim tahay in si degdeg ah loo dhimo ciidanka AMISOM sanadooyinka soo socdana si sare loogu qaado tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qorshaha lagu dhimaayo ciidanka AMISOM ayaa waxa soo jeediyay dawladaha UK oo sheegtay in loo baahan yahay in tirada ciidanka AMISOM ee ku sugan Soomaaliya hoos loo dhigo ciidanka AMISOM ee militariga ayaa lagu wadaa in la gaarsiiyo ilaa 19,602 askari lana kordhiyo booliska AMISOM oo la gaarsiinayo 1,004 askari oo booliisa golaha amniga ee qaramada midoobay ayaa sidoo kale sheegay in walwal badan ay ka qabaan weerarada Al-Shabaab ka geysanayaan Soomaaliya isla markaana arintaas ay sii kordhisay cabsida dhanka amniga ee xilligan ka taagan gudaha Soomaaliya ugu dambeynna booliska dalka Kenya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen nin qorsheynaya dilka madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta sida warbaahinta Kenya ay qorayso ninkan la qabtay maanta Sabti ah ayaa isku dayay inuu shalay galo garoonka Narok halkaas oo maanta lagu qabanayo xuska maalinta Madaraka Day saraakiisha militariga ayaa sheegay in Aadan Galhay oo 22 jir ah ay shalay qabteen militariga Kenya hayeeshay uu ka baxsaday ninkan ma sheegin qorshihiisa ayeeshee booliiska ayaa sheegaya inuu damacsanaa dilka madaxweynaha Kenya oo maanta khudbad ka jeedin doona garoonka saraakiisha booliiska Kenya ayaa sheegay in Aadan uu sanadkii 2014 ku biiray Islaamka sidoo kalena galay Al-Shabaab waxaana uu ku noolaa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi waxaa sidoo kale la socday nin kale oo ay ciidamada amniga sheegeen inay qabteen qabashada Aadan ayaa ka dhalatay markii laga shakiyay lana baaray aqoonsiyadii uu watay.